وزير كهيجان كوزارة دحنانة دحولها جمهورية سومالي لان مروجي روبابي بوهيلي نايو براساب كو غوبالك تقدر يسودوا وزارة دحنانة دحولها يغوبالك تقدر ايا وحي كورميرين دين دين يسودو كلتو كورغلي داي كوتغين سيلاد دحولها يمغالا دو برعو تاسو وقتي حادر كنك سعودو ايبك حولها كالدوانا عرفادو براساب كو غوبالك تقدر يوزير كهيجان كوزارة دحنانة دحولها سومالي لان ايا وحا فافاين غورين بكسيي دق دقاق سيلاد دحولها برعو يسودو كلتو عافيمات كحولها انتبا isduuha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer Dr. Cabdi Hindi aan runtii adan warbixin yar idinka siiyo habsamin socodka iibka xoolaha ee gobolka Togdheer waxa weeyaan maalinba maalinta ka dambaysay uu kordhaya si fiican buu socdaa aan xoolo caafimaadkoodna waxa weeyaan ilaahay cadii aan wuxu ka dhigay cadii aanu intii miyiga joogtay ee yareeda barwaaqadii ilaahay uu bixiyay nimca ay noqotay kiyalkan la keenayna barruur la dilaa ayaa maasha Allah way naga aragna een habsami socodka in iibka xooluhuna gradually step by step aad iyo aad wanaagsan yahay barasabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi isaguna halkaas ka hadlay waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay dhaqashada xoolaha iyo sidoo kale xanaaneyntoodu waxaanu fariin u diray xoolo dhaqatada kala duwan ee gobolka Togdheer waxaanu yiri hanuunimi wal hadda inaannu eegno oo indhayndayno xaaladda iibka xoolaha caafimaadkooda iyo sida wax u kala socdaan runtii halkan waxaan kula kulanay in xoolahi oo si fiican loo iibsareeyo iibkoodu wanaagsan yahay caafimaadkooduna uu wanaagsan yahay een runtii dadkii ku soo tabacay xoolahan ee soo dhaqay ee waqtiyadii kulaylay abaaraha ka soo saaray wixii soo doogay een Ilaahay waxaan uga baraynaa inuu barako u galiyo wixii u haray وزير كحيان كوزارة دحنانة دحولها جمهورية سومالي لان مروي يروبا بيبو او هالكاسي كهذا شيء وحي فافاين كبحيسي وشيدة كرمير كدنا يكوتي مسيلة دحولها برعو وحانا يتري ان وحالكا نكو سوكوني واسيلة دي برعو سيدو شاكا برا سابك برعو ان سومالي لان قويني اما باقيس كافريكا با قبل كي توق ديرو حولا عانكا كوها انك استوائي بدن اي تيران xoolahi adoogtiin wixii qabsaday hadana ma sha Allah meel qurux badan bay maraysaa intii noo hadhay Ilaahay khayrkiisa barakadii bay noo galiyay waxa soo dadaba u soo asaaqatay waa adiga aad moodo dadka joogaal qiyaasi karaynin intaas oo qof waxa uu soo doonatay risq Ilaahay waxaan uga barayay Ilaahay risq khayr qabay diin galiyo dhamaanteenba in xoolahaana inaanu xanaaneysano in ilaashano oo qof walba halka joogo uu ka ilaaliyo ayaa nagu waajib ah dhaqaatiirta gobolka Togdheer iyo kuwa wasaaradda xanaanada xoolaha ee goob kasta ku sugan xoolaheennina waad arkaysaa maanta meel fiican bay maray maasha Allah ha yaraadaan oo sidii aynu ahaan jirnay ma aha oo siday sheegayaan dadka saylada aan ugu nimi ama markaad xog ugaarsato maalin walba way soo kordhayaan laakiin saameynteedu waxa keentay abaarihiina soo maray ee xoolahii faraha badnaa maaragtay Ilaahay uu abaarta jiirsiiyey haddana nimcu Ilaahayna siiyey geesta kale tumar uu yurubabi wasiir ku xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxay jawaab ka bixisay hadalka soo yeeray maayirka degmada Burco oo ku aadnaa mideynta cashuuraha Soomaaliland wasiiradda uu ka jawaabisa hadalka maayirka Burco waxay tiri horta xeer Ilaahay hadda ay sheegeen xoolaha Burco in cashuurta hargeysa lagaga qaadayo anaga kuma hayna maan maqal maayirku dalalku ku arkiisaga sheegi doona maayirku waa nin toos ugu hor yimid xukuumadda boogta qofna aad xukuumadda ku jira ka hor yimaado ee samir samir uu baa laga qaataa moogti marka maayirku isaga sheegi doona xoolaha cashuurta burco hargeysa looga qaadayo ilaa afkiisa ka soo baxday asagaana cadeyn doona cadeyntiisa weyn ee isaga weydiiso gobol lo gobolkiisa wax kala dakhliga dawladdu meel uu ku wada dhaca burco wax weeyaan Soomaaliland bay ka mid tahay burco dakhligeeda waa la kaba dhaqaaleheedana waa la kaba laakiin gobol lacagtiisa inta kan laga qaado ku kala lama geeyay wax guud oo dawladda ay wada leedahay mooyaan isku soo wada xoriyo muddooyinkii ugu dambeeyay waxa soo baxay dhawaaqyo kala duwan kuwaas oo la xiriira mideynta cashuuraha Soomaaliland oo gobolka Togdheer uu tilmaamay inuu xaq u leeyahay cashuuraha saylada xoolaha ee Burco waa Khalid Bakayle fogaanaraga xorta Star TV Burco